ورال ورال فعتين وحي ريسو تشيس خاينا تاتام ما يوين سلام يلون انا روحي ريسو تشيس ايا ورال ايا ها ها بس متى بتاع ها وارون وارون بس متى بتاع هادي تي لسبه غران وارون وانا ديرو ايا ها انا ران ويدي واحد دوني يلما دخل مانت ها حنا دين كويم ها انا انا ان ارني يدوي كو حيصر حاول اكا ina ya qoonsataan ma dawlad baa hayn sax ku qoonsataa inaan tahay qof ma hayn adero ya inaan qof hayn ma qof ma soo diyo qof meel qof hayn yaa ya qoonsataa inaan qof hayn ya inaad eeg waxa uu ka shakiin maya maya tad ma hayn ya tad inaan tahay tad baa tahayna tad maanu biyaad u tad hayn wax xasaltahay xasaltaadu ya tad baan islaah fasata ha marka maxaa ka siya ya qoonsataa idinku tad inaan ahay oo waxa tilaa waxaan doonayaa inaan qoonsataan dad baa tahay inaan dadahay iyo qoonsadeen maadiriya wax kale wallahi inaa dad waxa ku qoonsan waxa tahay ee waxa tahay inaad ee dad bisab bisab maya maya inaa maya inaa ma hi wallahi inaad ee ma dad iyo qoonsada qof ma hay waas hay waas qof iyo qoonsada war kubaq war laga tag dad dahan war iska tagsad miyaan qof ahay inaad وبصدق صدق وار ماي ماي كاري كاكا وار ما قف يا قوس وار نغت نغت وحلو يا ما كحل نغت قف لا يا قوس